مناسبه ما هي مسيره سرا لوسي غاسيمه يا هي نيده خيل كله كلا وريغين خوغيي هوراي دولده هوسي عاصمه هرغيسا اي خوغيها عصب دوان خيلكاسي لو سو مغعابي مناسبه نو اي كسو قيب غلين مسؤولين كلا دوان دوق عاصمه ماير كخيغنكا عاصمه خيلبانده غولها ديغانكا اي ماير كدغمده غبيلي سلادين اي مرتي شرف لوغ سو عصومي وره وخلكاسي كهدلي خضر يوسف علي اي خيلبان عغا يره او كو ورمي شقده دولده هوسي او هيسو عاصمه سومالان هرغيسا iyagoo ka warramay wax qabadkii uu muujiyay xogayay hore ee xilka ka sii tagaya mudane Ibrahim Ahmed Raabi isla markaasina sheegay inuu ku soo dhaweynayaan xogaya cusub ee caasimada Sultan Barre iyo Sultan Umar oo kamid ah salaadinta Soomaaliland ayaa madashan kula dardaarmay xogayaha cusub iyagoo ka codsaday inuu muujiyo shaqo wanaag iyo daacadnimo سكتت لي مكان علي مساكن يجونو الى هاي الفرحه شرفوا الصمود ابراهيم سحبوا سيدي شرف يقع حشران هو يا دمي هذا هو السنه انت الى يمكن ان شاء الله مدل ولا بد وراه ما إلا ده أنت كلي مهم كي ماشي لوك بعيو حوية يعني إبراهيم وصلك وريشني أنا كلي وح ولا بد بيلي يعني رات كا لقو حصوصا يا وحوية أنت وتشوقي تلابوي كي قلا دكان قاضي حوية حصوبنا كلي وحن ورا الله عون أنت تذكر يدعدين إلهي سبحانه وتعالى كو أستر حلك maayir ku xiinka caasimada mudane Cabdiciis Cagaweyne ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo xogayaha cusub waxa leeyahay Ibrahimo runaantii maalintii meesha atimiye maanta sanad ma gaadho taariikhda ku xusi doonta saaxiib wax qabalkaana iyo kartida runaantii insha Allah xilkan ka weyn baad inay doonta saaxiib wax qabalkaana iyo daacadnimadaada Ahmed runaantii sidaan ugu garab taagnay ee aan ula shaqeynayni xogayaha hore ayaan ku balan qaadaynaa inaan kula shaqeyn doono ka fulinaan ficil walaan dowladda hoose dhamaantay ah xogayaha hore mudane Ibrahim Ahmed Raabi ayaa ka waramay inta uu joogay waxyaabihii uu qabsomay ee xilka iyo waajibaadka dowladda ee xogayaha dowladda hoose laba qodob oo muhiim ah oo qaran ka qeyr tilmaamilaha xogayaha fulintu waa sarkaalka ugu sareeya saraakiisha maamul fulinta waxyaha maamulka dowladda hoose ee dhammaan waxa shaqo socota waana mashiinka dhaqaajiya shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose intaa ka bacdi waxyaabihii noo qabsoomay muddadii sagaalkii bilood haddii aan wax ku soo koobo markii horeysay waxaan furay xafiiskii cidna lagama celin kadibna waxaan dhaqaajiyay shaqadii iyo waajibaadkii xafiiskan lahaa anigoo kaashanaya shaqaalaha xafiiska waxaan dardar geliyay dhammaan xafiisadii shaqo ee kale oo dhan min xarunta ilaa degmooyinka ee caasimadu ka gooban tahay waxaan isku xilkii ugu horreeyay u sameeyey dhammaan agaasimayaashu waxa kala duwan iyaga oo noqday markii horreysay guddiga shaqada iyo shaqaalaha oo aan guddoomiye u noqday kadibna maayarka caasimadu digreeta ku soo saaray waxaan xoojinay la shaqaynta hay-adaha iskaashiga la lahaa dowladda hoose waxaanu si buuxda uga qayb galnay dhammaan shirarkii simnaaradii loo qaban jiray dowladda hoose iyo hay-adaha wada shaqaynta la leh ee ka kaalmay maamulka iyo mashaariicda horumarka waxa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee caasimada mudane Axmed Darajo oo ka codsaday xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka inay wada shaqeyn fiican ay muujiyaan maanta oo aan dareemayo inaan tahay maalmihii oo runtii xil cusub oo aan ummadda iga fadhidaa dhammaantooda ka rajeynayay in ducayaan in ilaahay xilkan ii fudayo oo xilkan ilaahay ku asturo ayaan marka hore dhammaan aan ka codsanayaa dadweynaha qiimaha badan iyo madaxda qaranka iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka in xilkan ilaahay ii ku asturo ee xil aan ka soo bixi karo oo aan waajibaadkiisa gudan karnay ilaahay ka dhigo
مايك عاصمدا مدنا عبد الرحمن سلتيكو ومناسبه دن كهدليا يا كو بوريه خوغيي هوره وخقبدكي موجيه اسلام مركاسنا شيغاي اني سو دوين يوم خوغيها عصب لوغنا باهن يحي شقه وناغ arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Cabdi Fataax Saciid oo sheegay inuu xilka u kala wareejinayo xogayaha cusub iyo xogayii hore isla markaana xogayaha cusub kula dardaarmay inuu muujiyo wada shaqeyn